الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولا ليال وحين سو قادني مالك يوجد بيسي يدرس يوجد بيي أو أين قادن دون إن شاء الله تعالى دقيقة ده كوبا علماء نرنتي إلهها كابالية ميلا بدن بين قلها هذلين ujeedaduna waxa ahayd in ummadan la wacdiyeeyo ama ummadan laga daawan doonta warbaahinta kala duwan in noloshooda ay wax ka bedelaan ka horna iyagu ay ku dhaqmaan kalimaadka ay sheegayaan waxaan anigu jecelahay inaan anigu ka warramo mowduuca alhimma alcaaliya qofka muslimkii inuu hansara yeesho iyo hiigsi fog iyo himilo qoto dheer oo meel fog wax ka arkayo adduunyo aakhiraba qofkii haddii aanu hadaf iyo ujeedo yeelan noloshan adduunyo iyo gool iyo wax uu dhalinayo iyo meel uu higsanayaa waxa uu noqonayaa qof aan qiimo lahayn waqtigiisiina ku dhameeyay bilaa faa'iido waxa ay dadkeennii saalixiin tahay hore odhan jireen همتك فاحفظها هنكاغا سري iyo inaad meel sare oo fog higsato arinka ugu hadii hankaagu sareeyo oo meel sare aad ka fakarayso oo aad meel fog higsanayso waxa tahay qof halkii ugu muhiimsanayd ee noloshiisa haya arrimihiisa oo dhan ay u fududaan doonaan qofka himadiisu ay u hagaagto ee ka run sheegaana waxa uu hagaaga bay oran jireen waxa la wixii ka dambeeya arrinka walaalayaal diinta islaamku dadka waxa ay ku rabaysaa qofku inuu meel fog wax ka arko oo uu si himaladiisu inay meel fog uu higsanayo oo yidiladiisu ay fog tahay ay runtii diinta islaamku ku rabaysaa walidaalika quraanka kariimka ana waa inoo sheegay أحاديث النبي جنا يقصوين كرنتي عينه كورم الدونان وينوع عضين دونان إلهي وحى وين القرآن كيس كريم كا فاستبقوا الخيرات خيرات كوا الله ترتما وحي وناكسن والله ترتما والله كلا ديرية الله يسكما فرديه قف كأول ديرين يا وايو وقف هنصر له وحى القرآن كريم كي نوشة يجي لبدا الريمود يقوم مهم سنة آخر له له أو إن دم بيجي كاد عيل لقاد عفو شنن اللي جوجو أرساقه waxa lagu helaa maxay baratan iyo tartan iyo dadaal baa lagu helaa ilaahay wuxuu yiri saabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard dambi dhaafiye janno waa loo tartama yaani wixii dambigaaga lagu dhaafiyay iyo sababtii aad janno ku gali lahayd waxa ilaahay yiri fi dhalika falyatanafasil mutanafisun intii jannadii iyo khayrkii laga soo warramay ayaa yiri jannadii waa taayay wanaageedii cida tartamaysa haw tartanto anigu waan soomaya iyo quraan baan akhrisanaya iyo sadaqaan bixinaya waxaan tiraa adigu soon oo cibaadeyso oo quraanka akhriso oo khayrka samee aniguna halkaasaan iska fadhiyaya maya saamaha diintu waa la kala dheereeyaa marka waxaan jecelahay walaalayaal inaan aniguna tusaalayaal idiin soo qaato kamida tusaalayaasha diintu inoo sheegtay iyo axaadiis inaan idiin soo qaato sidoo kale aayaadkana si guud sida aynu sheegnay aayadaha inagu soo beegma aynu iyagana runtii waaqaca ku tusna arrimaha waxaan jecelahay inaad qisooyinkan ila dhageysataan xadiis oo saxiixa oo nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam ka soo arooray abi muusa al-ash'ari ayaa qisadan warinaya ayaa waxa uu yiri xadiiska isaga ah nabi maxamed sallallahu alayhi wa sallam ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu u yimid nin reer miyiga ninkii reer miyiga ahaa martibuu u noqday nabiga uu maamuusay oo uu soo dhaweeyay oo uu sharfay dabeedna markuu nabigii maamuusay ee uu karaameeyay nabigu dabeecad buu lahaa cidda sharafta ee soo dhaweysa nabigu mu ilaabi jirin isaguna uu abaalka uu celin jiray markuu nabigu ka mabsuuday ayuu ku yiri iitina adiguna marna soo gaadh oo noo kaalay deedna ninkii ayaa nabi maxamed maalin dambe u yimid
markuu nebiga u yimid ayuu nebigu ku yidhi sal xaajataka war bal maanta maxaad u baahan tahay bal wax qabso maxaan kuu qabanaa ninku reer miyi buu ahaa bal nebi maxamed oo ku yidhi maanta maxaad u baahan tahay maxaad odhan lahayd adigu bal nebi maxamed oo ku yidhi bal maanta wax qabso maxaynu talow kaga jawaabi lahayn dabeecadda bini aadamku way kala duwantay innaguna waxaa laga yaabaa inaan meelo yaroo sugo ka eegi lahayn gurigii baa iga yara xun iyo guriga kiradii baa laygu leeyahay tacliintii iyo meelo yaroo basiida ayaa bani aadamku ka fakaraa ninka reer miyigana la mid un buu ahaa deedna wuxuu waxaan doonayaa nebi maxamed buu hadda codsigaa weydiisanaya deedna nebiga waxa uu ku yidhi waxaan doonayaa naaqatu narkabuha wa acnuzun yaxlibuhaa ahlii hal aanu korno oo gaadiid noo noqoto inagu had iyo jeer awrtaynu had iyo jeer gaadiid ka dhiganaa laakiin berigaa hore waa la isticmaali jiray labadaba naaqatu narkabuha hal aanu gaadiid ka dhiganno iyo xan yaroo kooban oo riye ah oo aanu lisanno oo xoogaa caana aanu ka helno intaasaan kaa doonayaa buuri nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabigaa isagaa hankiisii hooseeyey ayuu runtii diiday intuu saxaabigii iskaga jeestay saxaabada ayuu doonayay inuu ku rabeeyo hanka sare iyo dadku inay dareen meel fog wax ka arkaan ama wax weyn ay higsanayaan ayaa waxa uu ku yidhi nebi maxamed su-aasha tan ayaa uu saxaabadiisii isagoo la hadlaya oo aan saxaabigii gaar ula hadlayn reer miyiga ahaa acajastum an takuunuu midla cajuuzi bani israa'iil miyaad ka caajisteen inaad noqotaan sidii haweenaydii ruuxa weyn ahayd ee reer bani israa'iil oo kale gabadhii ruuxa weyn ahayd ama islaanta ahayd ee reer bani israa'iil oo kale inaad noqotaan oo dareenkaasi idin galo miyaad ka caajisteen ma hoos baad uga dhacdeen saxaabadu maba garanayaanba haweenadan reer bani israa'iil marka su-aashaasoo kale nebigu weydiinayay iyagoo aan garanayn buu doonayay inuu soo jeediyo saad idinkuba iminka ii soo eegaysaan talow maxaa lagaga jawaabi ayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u weydiiyey deedna waxay ku yidhahdeen rasuulkii ilaahayow oo haweenaydaa weyn ee reer bani israa'iil maxay ahayd deedna nebigu qisadii buu bilaabay inuu uga sheekeeyo gabadhii iyo islaanta bal dhegaysta waa halkaynu u soconnee wuxuu ku yidhi nebi maxamed nebiyullaahi muusa calayhi salaam markii uu reer bani israa'iil ka saarayey masar ayaa dariiqii bay ka lumeen dariiqii ay uga baxayeen ee xagga shaam ay u baxayeen dabadeedna culimadoodiibuu ku yidhi maxaa dhacay waxay yidhaahdeen arrin baa jirto oo nebiyullaahi yuusuf ambiyadii reer bani israa'iil buu ahaa ee masar ku aasnaa ayaa markii geeridu ku soo xaadirtay buu dardaaran ka tegey ah in aanay reer bani israa'iil ka bixin magaalada dalka masar iyo magaalada masar inaanay ka bixin haddayse ka baxayaan inay isagana lafihii meydkiisa ka sii saaraan dabeedna waynu iska soo baxnay bay yidhaahdeen lafihii iyo dardaarankii iyo meydkii nebi yuusufna wuxuu ku jiraa dee waynu ka nimid oo masar baynu kaga soo dhaqaaqnay oo wuxuu oo yaa garanaya nebiyullaahi yuusuf yaa garanaya qabrigiisii halka uu yahay waxaa la yidhi waxaa garanaysa ruux dumara oo weyn deedna cid buu u diray way u timid wuxuu ku yidhi waxaan kaa doonayaa inaad tusto qabrigii nebiyullaahi yuusuf waxay tihi ha ka yaabin xataa tucdiyanii xukma ilamaa ballan iyo shardi aad ii dhigto oo aad ii fuliso waxaan doonayo islaantaasi tolow maxay tihi iyaduna tolowma waxay tihi aniguna hal baan doonayaa iyo waxoogaa riyaamayay tihi tolow ma guri ii dhisbay ku tiri ma waxay ku tiri dahab baan doonayaa dumarka dahab baa lagu maasheeye tolow maxay tiri bal su-aasha aan ka jawaabno wuxuu ku yidhi nebiyullaahi yuusuf intaanu uga jawaabin horto arrinka ayaa way ku cuslaatay arrintaasi inuu shardi iyo iska qaado iyo go-aan inuu qaato aanu garanayn wax ka soo bixi doona dabadeedna ilaahay baa amar siiyey oo u waxyoodo wuxuu yidhi u fuli gabadhan iyadaa waxay go-aankeeda iyo heshiiska ay doonayso iyo ballanka ay doonayso inaad u fuliso waxay ugu jawaabtay waa halkaan u socday xataa waxay tihi akuunu macaka fi ljanna bay tiri jannada ii ballan qaad inaan kugula rafiiqo maha jannadeenaan galo qura halka nebiyullaahi muusow aad joogto inaan joogoon jannada adiga kula rafiiqoon kula mac noqdo haddaad taa ii ballan qaadayso anna qabrigii waan ku tusayaa haddii kale ina kala kaxee
ballankii waa qaaday ilaahay baa arrinkaa faray dabadeedna gabadhii way soo kaxaysay waxa ay geysay meel qabriga u ahaa oo marka hore ahayd meel dhijaan ama meel biyo fadhiyeen biyaha ka dhurabay tiri halkan faqabay tiri halkii baa laga soo saaray markay sidaa uga soo saareen soo qaadeen lafihii iyo meydkii ayuu dariiqi u baxay oo dariiqi ay heleen halka maxaad ka fahanteen soo iimayna fahmin waxaan u jeedo gabadhan meel yaro sako kuma meeraysan waxay doonaysaa ambiyada waliba shantii ugu sareeyay mid kamida inay jannada kula rafiiqdo adiga dareenkaagu muxuu yahay aniga dareenkaygu muxuu yahay waa tusaalaha labaad ee aan doonayo inaan idiin sheegaa waxa weeye xadiidka saxiixa ah ee muslim iyo bukhaari ku jira nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisa waaninaya ayaa wuxuu ku yidhi jannada waxa gelaya ummadayda 70,000 oo qof baa gelaya oo ku gelaya bigayri xisaabin iyagoo lama wax xisaabinayaba cala tuul toos bay u gelayaan jannada nin ka mida saxaabadii nebiga oo cukaasho la yidhaha ibnu mixsan ayaa dareenkiisu wuxuu doonay oo hankiisu gaadhay 70,000 talow ee bilaa xisaabta jannada ku gelaya talow adigu ma ka mid noqon kartaa wuxuu ku yidhi nebi allow dareenkiisa baleega udcu allaha an yajcalanii minhum ii bari ilaahay in ilaahay aniga 70,000 mid ka mid aan noqdo nebi moxamed sala allahu calayhi wasalam intuu u duceeyey ayaa wuxuu ku yidhi allahuma ajcalhu minhum ilaahow cukaasho mid ka mida 70,000 ka dhig nebi moxamed buu ka sallaxday ducadiisii sharafta lahayd ee ilaahay aqbalayey inuu 70,000 oo jannada ku galo mid ka mida bigayri xisaab uu noqdo saxaabi kalaa soo kacay markaasaa isna wuxuu nebi allow anna ii bari ilaahay inaan ka mid noqdo maanta jaa'isad qudhaan la bixinaya lama bixinayn tii yaa qaatay cukaasha saxaabigan labaadna nebigu inuu mooralka ka dilo ma doonayo deedna wuxuu yidhi sabaqaka bihaa cukaasha maanta cukaasha jaaniskii helay isagaa u dheereeyey tartankii iyo musaabaqadii jaa'isadii la bixinayey waxa ku guulaystay cukaasha ku guulaystay waxaanay culimmadu yidhaahdaan culimaa u tarbiya markay ka hadlayaan macallinku markuu ardaygiisa doonayo inuu qanciyo isagoo xataa wuxuu doonaya aanu fulinayn waa inuu jawaab qancisa oo ardaygiina moralkii aan ka dirin waa inuu sameeya waa maanta oo waan ka xumahay maanta waa laga dheereeyay cukaasha helay adna maalintaada sugo kale tusaalaha saddexaad maalin maalmaha kamid ah nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam albaabada jannadu ka sheekeeyay markaasaa waxa uu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam albaabada jannada waxa kamid ah albaab ay ka galayaan dadka salaada aad u ilaaliye ahlu salaadku albaab ay ka galayaan oo albaabka salaada la yiraahdo waxa kaloo kamid ah albaab ay ka galayaan ahlul jihaadku dadkii ilaahay diintiisa u soo halgamay ee nafta u soo huray ee mujaahidiinta halgamayaasha ahaa albaab ay ka galayaan baa jira waxa kaloo kamid ah albaab ay ka galayaan dadka sooman ee dadka soomkooda ilaaliya soom faral iyo sunnaba ilaalinaya oo la yiraahdo albaabka rayaan albaabka cokanaanta ilaa way soo gaajo iyagu soo soomay oomin albaabkii cokanida ayaa loogu magac daray kan waxa uu nabigu sheegay sallallahu alayhi wasallam mid looga yeeray albaabka sadaqada Abu Bakar dareenkiisi korbu u kacay hansare iyo meel saruu ka fakaray albaabada jannaduna waa 8 oo nabi allahumma waxa dhici kara buu yiri qof muslima oo inta soo albaabo jannada looga yeerayo wuxuu nabigu alayhi salaatu wasalaam waxaan rajaynayaa waliba Abu Bakar inaad adigu kuwa looga yeerayo kamid noqoto Abu Bakar dareenkiisa eeg nabi maxamed oo ka hadlaya albaabkaas looga yeerayo qofka noocaas albaabkaas looga yeerayo qofka noocaas dareenkiisa noocaas uu galay markaas uu nabi maxamed su'aasha kula degdegay waxa kale oo tusaalaha afraad ee idin sheegaya uu yahay saxaabiga la yiraahdo Rabi'a ibn Ka'b al-Aslami radiyallahu anhu ayaa waxa uu ahaa secretary xoghayn buu ahaa nabiga kaleey salaatu wasalaam shaqeeya gacan yarihiisa buu ahaa nabiga ayuu gacan yaraha u shaqeeya hawlihiisa gaarka ah ee uu nabigu u baahan yahay ayuu qaban jiray weysadu u keeni jiray cadaygu u keeni jiray waxyaabaha nabigu hoose uu u baahan yahay buu qaban jiray nabi maxamed sallallahu alayhi wasallam qofka u shaqeeya hayraada ha weynaado uu ilaalin jiray dabadeedna nabigu maalmaha kamida intuu ka dalbaday inuu wax u keeno ayuu biyihi weysada iyo baahidiisi u keenay deedna nabigu wuxuu ku yiri sal war wax qabso maxaan ku siiyaa
waxa uu la mid ahaa haweenaydii reer bani israa'iil oo kale ayaad moodaysa inuu inankani dhaqankeeda lahaa deedna wuxuu ku yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna waxaan doonayaa inaan kugula rafiiqo nebi allow jannada anu waxaan doonayaa adiga inaan jannada aynu wada gallo adduunyadan nebi maxamed wax badan oo u qaban lahaa baa jiray muu ka fakerin waxan yare soke wuxuu doonay nebi maxamed nolosha baaqiga ah oo ta aakhira ah inaanu nebi maxamed siduu imika u ag joogo adduunyadan kooban inaanu aakhirana nebi maxamed ka libdhin ee uu nebi maxamed la jiro oo uu la deris noqdo أسألك مرافقة في الجنة بودي نبي عليه الصلاة والسلام دين أرهم بوديبي نيك دون يا ما روح الدمر كي دون إسا إن نبي محمد والله رفيقه وحياب النبي وكل دار من مركاه إن كدر دارك وسيء أذقنا قاضي نبي يقول حكولي أو غير ذلك وروح كلام دون إسا ما قبصنا إسا دين نوعي هو ذاك أنا وحن دون ياون إن كنا ولا رفيقه ديدنا النبي وحكولي حدبا فأعني على نفسك بكثرة السجود رواه مسلم حديث صحيح مسلم ورينا أيه واحد يقول الدداشا وأن كادون يا نفط هذا إن السجود بديسه صلاة أنت بدن صلاة كددال سنياش كددال سجود تلاوة كددال قف سجودي سبدن تهاي أو صلاةها أدو كذا أو سجودي سبدن تهاي نقاء قف كدوني النبي محمد هذا الله رفيق نقدم محل الدنيا هنكي سئلوا النقضة إنه نبي محل الرفيق نوضة محل قدونية صلاة نول أو فرب بدن إنه تكده فرق يسون نبأ إنه إلى عليه مال ما كم دوات صالح الشنادة أيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم أيها واكي قارض الإبتي واكي النبي محمد صلى الله عليه وسلم مركي دبليري ماشان كل إبتي مقالة لو قول لبيع مكة يكون سيدان كو قلي قريشات إسكاقبح waxa lagu ogolaaday inaad qaxdo oo aad u hijrooto Madiina gaaladuna waxay go'aan soo saareen in nabi maxamed la dilaba waxaba ulamay harin ciidan dhan intay soo diyaariyeen ay sida kutubu siyar sheegayaan ayaaba gurigiisa loogu talagalay habeenku baxayay in la dilo maalinta amarka la siiyay ee nabi maxamedna aanu bixin ka hor markii la yiri fasax baatay ogolaanshaha la siiyay ayuu waqti duhura ayuu wuxuu u tagay saxaabiga ay saaxiibka ahayn Abu Bakar gurigiisii waxa uu ku yiri waxa la ii ogolaaday inaan imika ka baxo magaalada oo aan iskaga qaxo Abu Bakar radiyallahu anhu wa ardaahu balu fiirso hada nabi maxamed waa la dilayaa hada qofka soo qabta 100 geela la siin doona oo cascas oo geela ku ugu qaalisana saxaabigii Abu Bakar rixlada noocaasa ee dib leh ee dhiiga la daadinayo ee inta soo cisho la safrayo ee saxare lama degaan la marayo ee cadceedu kulushahay ee sidii la doono ee raashinku laga yaabo inuu yar yahay noloshuna ay nolol khatar tahay ayaa wuxuu fasuhbata bi abi anta ya rasuul allah abahay baan kugu furtay waa kelmada ay isticmaali jireen yaani adigan ku doortay rasuulkii ilaahayow ma ku raaca oo aniguna ma kula wadaaga safarka isaga nabigu wuxuu nacam saxaabiga hankiisa ka waran in diinta uu jihaado oo nabi maxamed ku ag dhinto oo uu qaxo oo uu busaaradeysto oo la dilo ayuu doortay haddaba hanka shanta tusaale hadaynu shan ka dhigno waxaan doonayaa inaan idin sheego jannada hadii loo jannada gelaysa soo nicmo maaha hadii loo jannada gelaysa nicmo ma tahay ha jannada in la kala doorto haddaba hanka sare ku jira jannada la sii kala doortaa nabi maxamed saxaabadiisi wuxuu baray inagana inooga tagay inaynu xataa jannada kala doo ilaa jannadu way kala sarreysaaye maalmaha kamida nabigu saxaabadiisa wuxuu ku yiri idha sa'altumullaha haddaad ilaahay wax baryaysaan fasaluhu alfirdaws jannatul firdaws weydiista jannatul firdaws janna oo qura ta firdaws la ilaahay barya ilaahay waayo fa innahu awsadul janna jannada ta ugu fadliga badan weeye ee ugu sarreysa ee ugu qiimaha weyn iyada ayay ka soo burqadaan jannada wabiyadeeduna wabiyada jannada ee quraanka lagu sheegay kala duwan ee malabkii iyo biyihii iyo caanihii kala afartii kala duwana halkaas ay ka soo burqadaan arrimaha aynu ka hadalnay walaalayaal waa arrimihii aakhiro imika waa jannadu waa aakhiro hijrada waxa lagu helayaa ajrigii aakhiro ruuxa dumarkee nabiga
la hadashay nabiyullaahi muuse waxay doonaysaa waa janno iyo aakhira wanaagsan bay doonaysaa inan kan yareen nabiga xoghaynta u ahaa jannuu doonayay markaa su-aasha isweydiinta leh waxay tahay arrimaha adduunyada iyaga talow miyaan iyadana in lagu horumaro miyaanay diintu taasina in dadka muslimiinta ay han yeeshaan adduunyada miyay iska daynayaan mise hanba yeelanayaanoo waxaa la doonayaa adduunyada horumarkeeda inay ka hadhaan mise inay adduunkana sidaa aakhira ay ugu dadaalaan waxaan jecelahay adduunyadan waa lagu dadaalaya nabi maxamed sala allahu calayhi wasalam xadiis baa wuxuu ku yidhi xadiisku waa saxiix imaamu axmed iyo bukhaari fi ladab almufrad iyabuu kusoo warinaya waxa uu yidhi in qaamat isaaca hadday saacaddu dhacayso saacaddii baa imika la afuufaya siidhigii midkiina waxaa ku jirta fasiila gacantiisa fasiila waxa weeye geetimireedka abqaalkiisii haddii uu karayo intaan suurta la afuufin inuu geedkaa beero ha sameeyo waa adduunyadii geedka timirtu waxay dhahaan culimmadu 3 sano ilaa 10 sano ayuu ku baxaa maaha baradho tamaandho iyo basal 3 bilood kadib la sugayo qiyaamihii baa imika dhacaya geedkan lamaba intifaacayaba geedkuna waa geed muddo dheer qaadanaya cid intifaacaysana lama garanayo qiyaamihii baa dhacayaba diintuna waxay ku leedahay ka gaarsi oo wax beer waxa ay ka qaataan xadiiskan culimadu ummadda muslimkii inay yihiin ummad horumarka iyo u socota inay caalamka ku hogaaminaya noqdaan haddii quudka iyo waxa la cunayo ummadda muslimka ka horumarto maxay noqonayaa ummad aan u baahan cid oo aan gacanta hoos dhigan ku dadaal baa layidhi waxyaabaha aynu tusaalaha ku soo qaadan karno waxaa ka mid ah nebiyullaahi yuusuf calayhi salaam nebiyullaahi yuusuf oo abaari masartii uu joogay ay ku dhacayso oo weliba dowladda iyo madaxweynaha iyo boqorkaasi aanu muslimba ahayn ayaa riyo fasiraya in 7 sano oo abaari ay ummaddan ku soo socdaan 7 sano ay ka horeeyaan barwaaqiina dabadeedna waxa uu u imanayaa boqorkii markaasuu leeyahay aniga arrinkaa iyo xilsa qorshaynta iyo jihaynta iyo maalkaasi 7 sano abaarta looga bixiya loo tashiili lahaa ee guntagiisas loo samayn lahaa ayuu leeyahay aniga iyo xilsaar oo uu dalbanaya khudad iyo barnaamij iyo qorshuu keenaya 7 sano hore barwaaqada ah in waxna la cuno waxna la dhigto 7 sano danbuu kaga saaraya ummadii wixii uu keydiyay 7 hore qorshihii ummadda islaamku iskama socoto bilaa qorshano kuma socoto 7 sano masar ma ahayd dadkii caalamka kale u dhadhawaa degana ayaa lagu badbaadiyay waxaan jecelahay inaan ku soo gabagabeeyo aayadaha quraanka ah ee fi suurati al-baqara ku jira فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب إلى هيلي dadkii waxa kamid ah kuwa hankooda hooseeyo taleeno diiday si aynu fahanno aayadahan u fiirsada dadkii waxa kamid ah mid oranaya waxaan doonayaa adduunyo oo qur ah aakhirana nasiib kuma leh ilaahay markuu baryayo wuxuu leeyahay ilaahu caafimaad ilaahu waxaan doonayaa aqoon ilaahu madaxtinimo aan doonayaa ilaahu caafimaad baan doonayaa ayuun buu oranaya aakhira iyo warkeeda iyada barnaamijkiba uguma jirto kuwaasi ilaahay isagoo sheegay wuxuu yiri aakhira nasiib kuma leh kaasi waxa weeye waa adduunyo doon qiimo ma leh ومنهم وحكمدا أمدي يدتك وحكمدا مثل ربنا آتنا في الدنيا حسنة الدنيا دي وحلي إله عافماد يسي أو علم النافع يسي أو أبد صالحة يسي أو سوجة صالحة يسي أو دي وناكسن يسي أو أرساق بركيسن يسي أو أمن يسي أو وناقودن يسي هيه لكن انت أسوقلك الدين مايو وفي الآخرة حسنة آخرنا إله وناقيد يسي شندي يسي رالي أهانشيه يسي aragaaga in adiga ku arko igu arsaaq aakhiri waxay wanaag leedo dhanna isii kii hore uu la wadaaga wanaag doonayay in ka badan ba adduunyada uu weydiistay laakiin muxuu dheeri aakhiru weydiistay waqina cadaab an-nar naarta ololkeeda iyo cadaabteedana iga badbaadi ayuu leeyahay waxa halka aayadaha laga qaadanaya qofka muslimkii adduunyadana uu ku dadaalaya aakhirana uu ku dadaalaya sidaa darteed walaalayaal
waxaan ku soo ururinayaa kulankeenii inoo socday 6 cisho istiraatiijiyadaynu kala hayn waxay ahayd in nolosheenna ay wax ka bedesho adduunyadeena ay wax ka bedesho aakhiradeena ay wax ka bedesho salaadaada inay wax ka bedesho soomkaaga inay wax ka bedesho adduunyada sidaad ula dhaqmayso ay wax ka bedesho jaarkaaga ay wax ka bedesho gurigaaga ay wax ka bedesho sidaad maanta ula dhaqmaysaa jaarka agtaada xil baa ku saaran ilaa xil baa lagu saaray waa lagu waaniye jaarkaagii maxaad ka yeelaysaa waa lagu waaniye gurigaagii maxaad ka yeelaysaa waa lagu waaniye naftaadii maxaad ka yeelaysaa wixii lagu sheegay ilaan waa inaad sahay iyo saad aad sii qaadataaye maxaad ugu tala gashay oo aad ka faa'iiday waxba tari mayso halkan ay culimo nagu waaninayso muxaadarooyin istaba joogay noo qabteen intaasood ku sheekaysaa waxba tari mayso waxba iska kay bedelay noloshaydii bay wax ka bedeshay dabadeedna waxaan doonayaa noloshaydii inaan dabaqo waliba waxaan ilaahay ugu mahadnaqayaa walaalayaal inay inoogu soo beegantay bishii Ramadaan oo wax badan aan ka harsanayn bishii Ramadaan oo bisha sahayda la qaato sidaas darteed waxaan idinku la talinayaa walaalayaal hadday sadaqa tahay wax bixinteedii inaad ku dadaashaan hadday tahay wax barasho inaad ku dadaashaan soomka in lagu dadaalo salaadii in lagu dadaalo wax barashadii lagu dadaalo imika 6 cisho meeyna waxaysa siinay aqoontii oo dhan inaad barataan oo halka aydan kaga harin oo masaajidada timaadaan oo aad madaarista timaadaan oo aad wax barataan baa la doonaya waxaan doonaynaa inagoo dalka ummadda muslimka oo dhan la doonayna laakiin marba xaafada la joogo iyo deegaanka la joogo inuu ka hadlaynaa deegaankani ma hagaagayo dumarku haddaan inoo hagaagin deegaankani ma hagaagayo hooyooyinku haddaan inoo hagaagin deegaankani ma hagaagayo habluhu haddaan inoo hagaagin waxaynu u baahanahay ummad nool oo kooda jilicsan ilaalisa oo kooda wanaag waxaya uu dadaalayo oo kooda wax garanaya uu dadaalayo oo isku tashato inay noqono taa diyaar mawtiin mustacidaat Allah inaga aqbal haye waxa halkan la soo sheegay waraaqo badan oo duca ah su'aalihii deyntii laga jawaabi kariyay waa tii laga jawaabay waa caafimaad soo ma waa su'aalo waraaqahaasi waa waxa dadkaasi walaalin dalbanayaan waxay u badan yihiin caafimaad sida la sheegay cilmi ubad iyo khayr dhambe inagu ducaynba maxay saddex arrimood ugu soo koobiyaa بسم الله والحمد لله الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اغفر لنا ذنوبنا وسع لنا في دارنا وبارك لنا في رزقنا إله عصر جمعات أيان جوجنا علماء بدنا أي نوش شيئان مركي حديث النبي صلى الله عليه وسلم كور قالين ساعة الإجابة صلاة عصر كتير إنه وقت كان كتير إله تعالى نوافج إله ساعة الإجابة نوافج إله دنبي يقداف أو كي والد كي يقداف أو كي مسلمين تداف إله إحسن آخرسن توبتن عمل سن إله كويدي سن أنت نبي قرر على الرميس إلى الرفيق ذي إله نقدي إله ربي جايو أدونك نو بركة وآخرة نو بركة علم نافع إله نصيه عمل صالح إله نصيه عبادة خالص إله نصيه أرزاق بركة إله نصيه قوة بركة إله نصيه أزواج بركة إله نصيه أدونك وناقيس إله نصيه آخرة وناقيد النصيه بلايونكم ميري يودن الله ونجح حجاب بلايونكم ميري يودن إله ونجح حجاب ولا الله يا ولا الله إذا فريما قار كان صوفرتي يدبها الشيغان يا إله دبتك ودلقاء أنت حانوسين سحنونك الله وكدلقاء أنت حانوسين سحنونك الله وكدلقاء أنت أوبتك كسك ليسي إله أوبتك وهجاتي أنت أوبد الله أنت هاي أوبد خير قبيله وسي أوريها يأضياش إله نو وناتي دني رد إله نو وناتي حبلها إله نو وناتي إن مضى إله نو وناتي رج إله نو وناتي علماء إله نو وناتي مضحد إله نو وناتي ومد مسلم كون إله نو وناتي إله قلبك نو وناتي إله قلبك نو وناتي إله عبادة معان كذا ملبك أحد أي عبادة الذي إله نصيه أنت النبي وحويا دريقي سكتو سن إلهي نقدقو ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار كلنا كان نوصل دماضينا إنه خيرك يسوقنا من أنه وحكر يسوق إله نجا أقبل إله مرر فربضنا إله نوسف تجري نو نفض ذا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين